walaalkii khaaliga sharafta badnaa iga raali lahaa wayaa in badan xugtugeyga maasha allah. waxaad la socotaan cadowga seebtu nagu dhuftaan anaga waxba inaysan naga tirin, laakiin saaxiibkeen dhibaato sir hadduu loo geysto waan xanuunsan. waad saxan tahay hogaamiye, taas ayada aniga ayaa arkay, ilaahana mahad iska loo dhaafiyey. geedka harka leh laamihiisa la yaqaan, geesigana hadaladiisa wanaagsan, idinkana waqti walba waxaad siin garbeyga. waxaan il qurabada inaad isku soo dhawaataan. waa saxanta hogaamiye. haye dagaalyaanadeena, qabiilka ayaan dib ugu laabanaynaa. waxaa la gaaray waqtiga kufaarta jilbaha dhulkan u dhigleen. waan soconaynaa. mahadsanid marow. ilaahay raali ha kaa noqdo. marow, cuntada ma ii badin kartaa ilmihaygan siisadahaay? mahadsanid. inaad noo imaataan oo cunto idin siino farxad ayay noo tahay, soo maahan baalaa? haa, magaaladan shacab fara badan ayaa imaanaya, annagana inaan caawino waan ku qasbanay. insha allah. baalaa, aniga shaqada halkan way ka dhammaatay, ninka dharka tole ayaan u tegay, haddii aad raali ka tahay. inta dhiman annagaa xalinayno, iska bax adiga. ood maadsantahay shaqo wanaagsan. caafimaad ku cuna. caaisha, fiiri bal gabadhan yartaa siday u qurux badan tahay. maasha allah, ilaahay ha ku xafido. mahadsanid. quruxda aad sheegaysa uu marwo baalaa waa adiga. mar walba waxaan isweydiiyaa, mudane cismaan labadiisa xaas qofka oo mudnaanta siiya. maasha allah, aada u qurux badan tahay. mahadsanid. geesiyaal inay garmiyaan ka yimaadeen ayaan maqlay, saa darteed ayaan u soo baxay aniguna. waa ad caawinaya marwamaho. soo dhawow, soo dhawow, hawshan dhinacaaga ka gal. saadii eegaysaa ayaan ka garanayaa, ee ima garanaysaan waan iskiin bari doonaa. gabar reer kisil ayaan ahay, umuurug inantiisii ayaan ahay. magacaygiina waa maahuur, mudane cismaan xaaskiisiina waan ahay. way is ammaantay. maasha allah. mudane cismaan nasiib ayuu leeyahay. ha iga xishoonina, wax alla waxba baatin waan idiin qaban karayaa. soo dhawaada. mahadsanid. gacantaa ilaah uu ku barakeeyo. shaqada ilaahay kuu fududeeyo. soo dhawow marwo gonjaan. waan dhowahay, dharkii aan dalbaday ma la keenay? haa. bravo. mudane cismaan, dharkii arooska aan ugu talay run ahaantii ma ka helyana iisha gabadheed. middaas anigu ma sheegi karo, zoya ayaa loo baahnaa inay timaado, laakiin way mashquulsan tahay. iyada weydii marka. kuma ima maanta? muddo ayaaba iigu dambaysay dukaankayga qof inay timaado, ilaa ay haddana iima imaan. xaq warsi maahe qofka waxaa ayaan daran, ayaan daran dabagala qofad miya, dabagala qofad.
kartidaada ayaaba i deeqday. yaa tahay musalsalkani wuxuu gaar u yahay aniga maxaad iga rabtaa muqdisho kabel tv. mararka qaar ragga islaamaha noocaago kale ayaa ka daba cararay ka waran naayaa hadalka iga jooji ayaan ku idhi ciddaa tahay ii sheeg aniga siday abeesadii qolka igu soo gelaysa warka badan wuu ii daran yahay dawo ayaa reerkayga u rabaa dawo noocee nin ayaa gabar naga uureeyey marka waxaa rabaa haye marka waxaa rabaa uurkaas daawo soo rido ugu horeen aan kuu faahfaahiyo warkaas asagana uurka warka ma oga ayadana sidoo kale war uma haysaba na wax ma kuu sheegaa danahaagaad abeeso tahay anigu waxaan kugu meeshan arrintan cid inay ogaato ma rabo aniga meeshan iskaga tag ayaan ku yidhi sidaan filayo adiga inaad dhimatid ma rabtid anigana saaxiibtay inaad dhimato ma rabo ee waxaa rabaa cunugaas yar inuu dhinto midda kale ma rabo in la ogaado cunugaas inaa soo riday ee waxaan rabaa cunugaas calooshii inuu ku dhex dhammaado sidiisaba hadalkayga ma fahante sidoo kale nicola ayaa salaankaaga sidaa markii hore maxaa saa u odhan weyday keliya waxaan rabo dabeecadahaaga inaa ogaado dabeecaddeedu godka xitaa way ka madowdahay sunta aan sameyno tamaska way ka daran tahay laakiin haye waa inaad sugtaa sababtoo ah sun xun ayaad iga dalbatay suntaasna inaan sameeyo wakhti ayay igu qaadanaysaa sababtu waa qofka miskiinka marka sunta la siinay waxaa loo baahanya sun xun in la siiyo cuntada si fiican u cuniya igu hadlee dagaal aad u weynaan soo marnay waa runta dagaal aad u weynaan soo marnay saaxiib gargutay waxaan ku dhiilay caloosheeda buuxso dagaal xoog badan ayaa nagu soo socda dagaal maay dhaahday mudan cusmaan suldaanka ayaa ballan ka soo qaaday ciidan badan weliba faran badan oo lasoo diraa yarkutay maxaa la fikiraysaa maanta dagaal weyn maa dhacayane beer haniiman qadarkiinaan ku dhaa asxaabi karkutaay adigu qarniimada waad xiisaysaa miyaana ii sheegan ogaaday haddii uu diyaar garow jiri waayo qaniimana ma jirto haddii uu diyaar garow dhacane qaniimo waa ay jirtaa arrimaha guurkana oo way isku dhammaanayaan waxbaha ka baqin haddii dagaal oo dhici waayo horta qaniimo ma jirto halluut adiga maxaa samayn doontaa ii sheeg haddii aan jarka taaga hore ahaan lahayn arrintan waan ka hadlaayo balse hadda kama hadli kariyo teennada bamsi ayaan ku jiraa ilaahayo rabbiyo raxmaano issaaqadeena waasac nooga dhig aniga iyo walaalahayga irsaaqadda ilaahay waasaca nooga dhigo dagaalkana duu baaqa lahayna jacaylkaa uu kuu baqbaqi lahaa iskaa bulana waa noqoleed oo manaa weliba buraan albiga waa guursaday